kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya marka arrimahaasi aan ka wada hadalnay oo aan ka munaaqashoonnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu naga codsaday oo na weyddiistay inaan muddo kooban gudaheed aan isugu soo laabanno aan haddana wadatashikal aan samayno tiina waa ka soo aqbalnay inaan wadatashi kal aan samayno marka h xaaraj muddo kooban in mratanmar kale aan isarkidoonosiyaasiyiinta mucaaradka koonfur galbeed oo wejigabax kala kulmay xassan sheekh maxamuud maxaa maanta ka dhacay magaalada dhuusamareb xogta lafta gareen oo xasan sheekh la soo xidriiray iyo qorshihii mucaaradka oo fashilmay ayaan saxibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garoo hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeynay xubnihii mucaaradka ee koonfur galbeed soomaaliya ayaa weji-gabax kala kulmay xasan sheekh maxamuud kadib markii y ka degeen magaalada dhusmareeb ee caasimadda ee rasmiga ah ee galmudug magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug waxaa gaaray xubnaha mucaaradka ee koonfur galbeed kuwaas umaamihii udambeeyey dhadhaqaaqya ka waday magaalooyinka muqdisho iyo nairobi wararka ayaa sheegaya in xubnahan ka baxay muqdisho islamakaana tegay galmudug ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka sida jawaari mursal shariif sikiin oo sidoo kale soo hoggaamiyey koonfur galbeed agaasimihii hore ee madaxtooyada soomaaliya xuseen sheekh maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiina ujeedka wefdigan ay u tagaen dhuusamareeb ayaa ah sidii ay ula soo kulmi lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo bishii labaad dagaalka shabaab ka hoggaaminaya magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug ilowareedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha mucaaradka koonfur galbeed ay laba qodob kala hadli doonaan madaxweynaha kuwaa si oo kale ah dagaalka al-shabaab iyo arrinta kale ay aad ka u danaynayaan ee ah doorashada koonfur galbeed soomaaliya sida aynu xogta ku helnay musharaxiinta ayaa madaxweyne xasan si gaara ugala hadli doonaa dhaqangelinta heshiiskii ay horay garwadeenka uga ahay dowladda federaalka ee dhinacyadan koonfur galbeed ay ku gaareen magaalada baydhabaah ee caasimadda ku meelgaarka ah ee koonfur galbeed sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xubnahan ay doonayaan inay taageero weydiistaan madaxweynaha maadaama uu loolan adag kala dhexeeyo lafta gareen oo hadda kursiga ku fadhiya si ay ugu yaraan dowladdu waxdoor ah ugu yeelato doorashada ku soo foolka leh maamulkaasi xubnaha mucaaradka ah ee muqdisho ka baxay ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaaladaasi waxayna ku dhawaaqeen go-aan culus oo ka dhannaa madaxweynaha dowlad gobeed koonfur galbeed oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulkaasi lamooga siday wax noqon doonaan waxaana cusid mudan in la joogo xilli lagu ballamay in ay bilaabato doorashada koonfur galbeed si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee koonfur galbeed soomaaliya si kastaba doorashada ah marka laga soo tago koonfur galbeed waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah maadaama ay inta badan go-doomiyeen xubnaha shabaab magaaladaasi taasoo hadda u muuqata in uga sadari karo khilaafkan siyaasdeed ee hadda ka taagan deegaanada maamulkaasi balse xubnahan mucaaradka ah ayaa markii ay tageen magaalada dhuusamareeb waxaa hadda soo yeeraysay in wejigabaxweeye inay kala kulmeen xasan sheiki ay u cararayeen iyagoo eh kulan la qaatay islamarkaana ka dalbaday inuu soo farageliyo xiisada ka taagan koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaabilay xubnaha mucaaradka ee koonfur galbeed ayaa si cad ugu sheegay in xilligan aan la joogin khilaaf siyaasiya in la abuuro dalkana uo ku jira marxalad dagaal wuxuuna ka dalbaday inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii ayna abaabulaan beelaha ay ka dhasheen si dagaalka shabaab looga bilaabo deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya waxa ay inoo sheegeen xubno kaagdhow madaxweynaha inuu yidhi waa arrin lala yaabo in deegaanadiinna oo aan xor ahayn cadowga ku hareeraysan inaad udoodaan doorasho taasi ma aha mid la aqbali karo waxaa qasab ah in deegaanadiinna markao la xoreeyo kadib markaa siyaasadda kuloolama fadlan waxaa idinka codsanayaa buuqa hala yareeyo oo dalkayan dhibaato loo horseedin doorasho waa la gelayaa balse waxaa ka horeysa dagaalka al-shabaab inagoo dagaalka wadnaa ayaandhinaca kale dorasho geli karnaa iyuu yidhi xasan sheekh maxamuudkiid ay taageerada ka raadinayeen villo soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in iyadu gadaalay ka reixayso xubno qaaray musharaxiina balse cararka ay wadaan jawaari mursal iyo shariif sakiin waa mid aysan aqbalayn fillada maadaama iyagu ay wataan xuseen sheekh maxamuud oo hore u soo noqday agaasimihii madaxtooyada soomaaliya waxaana hadda xasheek kuuxdiisa ay wadaan fashilinta iskudayga ay ku doonayaan xubnaha kale ee murqawiyinta siyaasadda koonfur galbeed ah in laftagareen meesha laga saaro xasan sheekh maxamuud ayaa aaminsan in doorasho la gelayo haddii dagaalka shabaab la bilaabo balse iyadoo dagaalka aan la gelin ma aha wax suuragelaya see dad ka falanqeeyay arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin xubnahan ayaa hadda wejigabax weyn kala kulmay dhuusmareeb waxayna u muuqataa inay soo laabanayaan iyagoo wejigabax ah loo soo diiday qorshihii ay wateen xasan sheekh dhabarka uu ka toogtay lafta garaaniyo xas sheekh maxamuud ayaa waxaa ka dhaxeeya heshiis siyaasadeedda hoose oo ku aaddan in dagaalka shabaab lagolo marka hore kadib loo soo jeesto qorshaha doorashada ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya haddaba maxaa maanta ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug dhuusamareeb maanta waxaa ka dhacay xaalad aan laaqbali karin oo siyaasadeed kadib markii xubnihii mucaaradka ahaa ee xashekh maxamuud la kulmay ay wejigabax la kulmeen waxaa la sheegay in qorqoor ay u tageen si madaxweynuhu ugala hadlo arrinta akoonfur galbeedna loo dejiyo balse qorqoor ayaa si cad ugu sheegay in qorshaha madaxweynaha uusan ka boodi karin islama kalena koonfur galbeed ee tahay maamul ka mida dowladda dhexe uusan awoodu lahayn in isagoo maamul kale ah uu farogeliyo waxayna u sheegeen in halka waxay karad inn aysan jirin balse ay qaataan halka madaxweynuhu u tilmaamay eeay ka jirta doorashada koonfur galbeed soomaaliya waa lagu soo raaxay si xubnihii mucaaradka ahaa si cadiyaana uga soo niijabeen xasan sheekh maxamuud iyagoo dib ugu soo laabtay qaarkood magaalada muqdisho waxayna hadda bilaabayaan ololo kale ay ku doonayaan in lafta gareen kursiga looga kiciyo dhinaca kale maxaa ka jira xogta sheegaysa inay wada xihiireen xasan sheekh maxamuud iyo lafta gareen sidaasna mucaaradka loogu daadiyey xogo qarsoon oo aan helna ayaa sheegaya in wadahadal taleefanoo toosa uu dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo cabdicasiis laftagareen xogta ayaa tilmaamaysa in xasan sheekh maxamuud uu la xiriir lafta gareen markii xubnaha mucaaradka ay ka soo degeen magaalada dhuusamareeb isagoo uu sheegay in magaalada ay soo gaareen xubnihii mucaaradka ahaa ayna jawaab ka sugayaan laftagareen iyo xas sheekh ayaa wadahadal dheer kadib la sheegay inay isku raaceen in doorashada lagu hormariyo dagaalka al-shabaab oo ugu yaraan baydhabah ba iyo degana doorashadee ka dhecayso laga fogeeyo kooxda kawaariijta si meel nabad ah doorasho a uga dhacdo aftagareenaya yii waxaan wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo aan ku doonayo in baydhabo ba iyo deganada kaoresanasaab looga saaro si magalad amnigeeda loo xaqiijiyo sidoo kale baraawe doorasha k dheceyso xildhibanada iyadona looga dhigo mid amni ah marka hore waa inaan amnigeena xaqiijinaa kadibdorasho geli karna waaa la heegayin cududaarkaas xassheekh maxamuud uu ku raacay laftagareen taasina ay keentay in labada dhinac ay isfahmaan dhankii mucaaradkan dhexde ay ka baxaan xubnaha mucaaradka ah qorashahooda ugu weyn waxa uu ahaa kala jebinta xasan sheekh maxamuud iyo lafta gareen balse iyaga ayaa fashi la soo kulmay waxayna hadda u muuqataa inay isfahmeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ciisi lafta gareen taasina ay ka dhigayso in doorashada dib loo dhigayo inta dagaalka shabaab lagu jiro isla markaana koonfur galbeed ee ka bilaaban doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka araggixisada si dalkan looga saaro xaaladdu way isbeddelaysaa siyaasaddihii koonfur galbeed dhinac kale ay isku rogtay wejiga waxweyn ay la kulmeen xubnihii mucaaradka ahaa dhuusamareebna way ka soo carareen iyagoo fashilmay hadday xugu sug yihiin caasimadda muqdisho saaxib ayaal wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaidinkaga tegeynaa sidaas ii nabadgelyo